الله ونحرسته قبضاً أيا لغو مقعابي جري دهبا عمر وحانا أي كمي دهيد هبلها ديگن مقالدة كوالالنبورة ودن كان ماليشيا شالي قلن كيدن بي أيا قبضاً لدلي يدو كسي سعطة قوباي كشقينيسي سيان وحبادن وغو اغادو وحان لحريري محمود عبدالله بلي وكميدا أردادا وحكبرتا ماليشيا وحانو يغو الرمي دلك قبضاً يسيدو دعي والله ونحرسي دهبا وحاد دلي قفي ماشي كوضا شقينيين نينك وانا نين قفك الدلي وحونا كرسو جيدا ودنك عراق مقاحداتينا كوضا هول قليين قبضا سينا وحا وكود دلي سيدا عدان حوكتا كغهي لين سومالي كميونتيغا هورانا يغوسو تبسيبا إن وكد حيو وصو بندقو كويد حرير بندونيا قبضانو ايكا عقا جيدي كدبنا وغو هنشبينو موقت دلي ايضو دور جيدنا وشاك تي سومالي كميونتيغا عرن تاسينا باي ودما تبينو عرن كارينا ميسان شيرين حوك دارا داما عرن مكلو ايكا كد حين كريي مركاسي وحاونو دلكاني وكد عميل مهارتا وحيارو جيرتا وحال كيلومتر هدو كجيرتا بو قبضاسي دلكي دو كد عاي غوبتا ايا مركي بوحا سوغاري بوليسكا ماليشيا si ay baaritaan u sameeyaan dalka Malaysia waxaa ka jira urur jaaliyadeed oo aad u xoogan sidoo kale waxaa ku taala magaalada Kuala Lumpur safaaradda Soomaalida ee dalkaasi Amal Maxamed Saciid Hogamo oo ah siyaasiyaha safaaradda Soomaalida ahna qunsulka safaaradda Soomaalida ee dalka Malaysia ayaan weydiiyay goobta markii ay gaareen waxa ay booliisku ay kala kulmeen iyo dilka gabadhan sida ay ula socdaan waa mahadsantahay Ibrahim Umar Baafo waan dhawahay markii nala soo wargeliyay isla markiiba waxay safaaradu tagtay goobtii ay gabadha meedkeeda taalay aniga iyo waxa weeye qaar ka mid ah diblomaasiyinta safaarada waxaan la kulanay booliiska markaas arintaas baaritaankeeda waday oo arinka gabadha waxa weeye gacanta ku hayay waxayna nagu wargeliyeen in waxa weeye wili baaritaan ku filan aysan haynin laakiin ay wax waaye ay gacanta ku hayaan nala soo wadaagi doonaan xogta saxda ah ninka wax weeye gabadha dilay oo gacanta dhiglaha ah waxana booliska ka sugeen maanta xogtaas oo dhameystiran investigation ka ay soo biyeen waxay safaaradu sidoo ula shaqeynaysaa wax weeye community-ga iyo booliska oo arintan gacanta ku haya safaaraduna marba waxay u taagan tahay inay u qidmayso oo wax weeye dibti soo gaarta community-ga Soomaaliyeed ee Malaysia ku nool inay wax weeye wax kasta ay u baahan yihiin ay safaaradu gacan ka geysato insha Allah waxa weeye maanta ka warsugeynaa xogtaas oo sax ah hadaba Allah u naxariistee dahaba Umar ayaa la sheegay in da'da 20-aad ay ku jirtay Maxamuud oo kamid ah ardada wax ka barta magaalada Kuala Lumpur ayaan weydiiyay dahabo waa qof caynkee ah dahaba Umar Allah u naxariisto waxay ahayd gabadh dhalinyara oo da'da 20-aadka ku jirta waxay ahayd hablaha firfircoon si aanu la wada soconnaba wadamada Neesiya ee Soomaalidu ku nooshay inta badan waxbarashiga ka yimaadaan shaqadu aad bay u adag tahay marka waxay dadka farakuturiska ee ka shaqeeya meelaha marka ay Soomaalidu access ku leedahay sida maqaaxiyaha ama meelaha laga cunteeyo Soomaalidu ka yar shaqeeyso gabadh been ahayd asturan aan dadkaana dhexgelin sababteena u dhimateena waxay ahayd sidoo marka horeba sheegnay inay xiriir ka diiday ama qofka ajaanibka xiriir moogtay la sameeyso si aan kulli wararka aad ku helayno marka waxay ahayd kulli gabadh shaqeysata da'yar oo gabadh aad u da'yar bay ahayd in muddo aan ku sugnayd oo Malaysia joogtay wili caasimadda Kuala Lumpur Somali refugee gana kamid ahayd oo hoos tagta ilaa iyo hadda booliiska si cad uma sheegin heybta qofka dilay gabadhan inkastoo dhalinyarada Soomaalida ee wax ka barata Malaysia ay aaminsan yihiin in ninkaasi uu ahaa nin doonayay in gabadhaasi uu xiriir qasab ah la sameeyo balse iyadu ay ka biyo diiday